wararka ka imaanaya deegaanada hoostaga degmada buule burde ee gobolka hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda soomaaliya ay saaka howlgallo ka sameeyeen deegaano badan oo hoostaga degmadaasi. Deegaanada howlgallada laga sameeyey waxaa ka mid ah ceymooy, dhagax yaalle, kilad gubadley iyo ceelka dabyoole oo 20 kiilomitir u jira degmada buule burde ee gobolka hiiraan, waxaana saaka ciidamada ay jireen dhammaan isgaarsiinta deegaanadaasi. ciidamada dowladda ayaa burburiyey doomo ku xirnaa wabiga Shabeelle, kuwaasoo ay sheegeen inay ku gudbi jireen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo baxsad ka ahaa howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo maamulka gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada ee howlgalka hoggaaminaysa ayaa sheegay in aysan jirin wax iska caabin ah oo ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab. Ujeedka ugu weyn ee howlgalka ayaa ahaa in la jiro doomo yaryar oo wabiga ku xirnaa, kuwaasoo saacadihii u dambeeyey Al-Shabaab ay isticmaalayeen. Dhanka kale, xalay ilaa saaki waxaa dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidanka deegaanka oo garab ka helaya ciidanka dowladda waxa uu ka dhacay deegaanka Celay oo hoostaga degmada Maxaas, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid ah ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macawisley ayaa sheegay inay guul ka gaareen dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab, isagoona sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka inta ay ka xoreynayaan gobolka Hiiraan. Ayaan la'aadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.